wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka galmudug ayaa waxay la wareegeen maamulidda garoonka diyaaradaha ee Dooyaale ee ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee Dooyaale ayaa 25 kiiloomitir waxa uu jira degmada Gureceel ee gobolka Galgaduud, waxaana garoonkaasi dhisay dad shacab ah ee ku nool magaaladaasi. Munaasabadda lagu wareejinayo garoonka ayaa waxaa goobta ku sugnaa wasiirka ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka galmudug Axmed Shaaluc, iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha Dooyaale Cabdirisaaq Cali Yuusuf. Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Dooyaale Cabdirisaaq Cali Yuusuf oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shacabka magaalada Gureceel ay si isxilqaan ah ku dhisteen garoonka diyaaradaha Dooyaale, isla markaana maanta maamulka galmudug ayaa ku wareejinayaan maamulka garoonka soo booqday wafdi oo aad u ballaaran oo hogaaminayo ku-xigeenka duulista iyo hawada ee galmudug wasiir Axmed Shaaluco. Aad iyo aad aan u soo dhaweynaa eerboorkan in badan soo booqto iyo juhdi iyo dhaqaale badan ku bixinay. Ilaa 6 sano aan dhaqaale ku wadnaa dhisaynay. Marka waxaan rabaa inaan ku soo dhaweyno dowladdii galmudug oo soo wakiilatay wasiirkeenna qaaliga aad noogu sharafta badan wasiir Axmed Shaaluco. Elborkan oo qalabkiisa iyo agabkiisa iyo waxba waxa waaye aan ku soo shaqeynay oo wax uga qabanayna waxa waaye waad jirsiin ayana waxaan ku wareejinayna ka mid tahay aad iyo aadan ugu soo dhaweynayna elborka ballaciisa u jeedaan iyo sida uu u dhisan yahay qaabkiisa laba baakin uu leeyahay. Ballaciisuna waa 20 mitir, dhererkiisa waxa waaye inta hadda shuban oo laamiga uu isku halayn karo 1 kiilomitir iyo bar 200 waxay ka xigtaa dhinacan hadda oo koonfureed dhinaca waqooyi waxay ka xigtaa 200 mitir. Waa elboor baaxadiisa aad iyo aad laisugu halayn karo. Waxaan leeyahay wax badan dowladdu waa sugeynay, maantana waxa waaye ilaah baa noo keenay. Waana soo dhaweynaynaa wasiirkeena qaaliga elboorti anaan soo dhawaada elboorti elboorkiini waaye adigu idiin baahan yahay waxa waaye gacantiina ku jiraa bilaa tawfiiq. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee galmudug Shaaluc ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in maanta ay la wareegaan maamulidda garoonka diyaaradaha ee Dooyaale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maanta waxaan joognaa munaasabadan aan ugu talagalnay la wareegista garoonka Dooyaale. Garoonka Dooyaale waa garoomada galmudug garoon ka mid ah oo garoomada sida isxilqaanka ay bulshada ku dhisteen ka mid ah halgan badan iyo dadaal badan ay bulshada ku soo mareen si bareefadana loo leeyahay. Waxaan maanta u taaganahay marka inaan garoonkaas sistemka dowliga la hoos keeno oo ay maamulkiisa iyo mas-uuliyaddiisa la wareegto wasaaradda gaadiidka ee galmudug oo wakiil u ah dowladda galmudug. Waxaan rabnaa inaan u caddeyno ummadda laga bilaabo maanta garoonkan waa garoon galmudug oo hoos yimaada wasaaradda gaadiidka, iyada ayaana marsiin doonta shuruucda ay ugu talagashay inaan marsiiso dhammaan garoomada galmudug oo maalmahanba sida ala socotaan aan wadnay qorshe aan kula wareegayno dhammaan garoomada galmudug. Aad baan ugu mahad celinayaa dadaalkii ay u soo mareen saaxiibka Cabdirasaaq iyo dhammaan Cali Yuusuf oo dadaal badan u soo maray inuu garoon gaarka soo gaaro. Dabcan sida looga faa'iideysan doono iyo qaabka loo maamuli doono waxaa go'aan ka gaari doonta wasaaradda gaadiidka. Qaabka macnaha fursadda looga faa'iideysan karo garoonkan maadaama galmudug ay ku yaalaan garoomo fara badan, waxaa qorsheheeda iyo maamulkeeda laga bilaabo hadda garoomada dhammaan maamuli doonta wasaaradda gaadiidka. Farxad baynu tahay inaan waxyaalihii bulshada isku xilqaameen gacanta u soo geliyaan maamulka si loogu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada reer galmudug. Waxaan leenahay halgankiinii guul ayuu ku soo dhamaaday. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadatay laga bilaabo hadda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Aad ayaan u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaan sida ugu wanaagsan uga wada faa'iideysan doono. Waxaan kaloo rabaa inaan baa u diro hay-adaha la shaqeeya wasaaradda gaadiidka ay ka mid yihiin wasaaradda maaliyadda iyo amniga oo la rabo inay iyaguna shaqadooda ka gutaan wixii maanta ka dambeeya insha allah garoonka ka warqabaan. Aad u mahadsan tihiin. Intaas ayaa xafladeena maanta kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.